رجع رجع سيدي رجع ولا قرع سيدي يا ايوه نجح ولا ما تاي انا قوري ساق انا هي قوري ساق انت كو سودو واي وان دو داهرو واي ما هي هاي تولوي وحن الهويه يو ساق علاتاد انا غا سومالان كنول انا غا انا كاغا وربدان كومشان ادله هاي هويه هي ساق هويه لو كوميستا ما هي هاي تولوي شيغان هرجيسه يو سومالان بهويه لو كوميستا أنا وقفت نعم. هوية والله يقولوا كي يقول حاجة كبر هوية بدكن عن حبرت على عارف برا وقفة والله وأنا مش معنا أو أنا احترام ما يتعهد قطع وقرر لك كل كلا سحر سير خيوب الحين لا بقولي أنت سقف هوية اللي حلا لو ما لو ما نقول سقف ديك ما أرمى أنا ودان ساقنا هاي خلط كي يجوا انقرنا نوانا إذا قال لي نجح على مرنا يرجع وكلام لسان نحن قبر إن لوح رد ذلك شمال لان قبر siyaaradu soo raacday oo xushmayso oo walaalkinimo ugu muujisay in lagu xiro anagu kuma raacsanin taasna anagu daaladku waxay leeyihiin daaladkiisa iyo gudubiirsha waxay leeyihiin isaaqa idinka xushmada xushmaynaysa oo baahna qofka isaaqa wuxuu u baahan yahay in feer la siiyo la xumeeyo la caayo markaas oo ku xushmaynaya laakiin haddaad tiraahdo dad waanahina weeye waa dunida reer sheekh isaaq hadaad ka daayo waxaa dhiiqaysaa ku marnayaa dhiiqo taahiro midiga iga dhigayso daarood iyo hawiye markay joogto isaaq hawiye aa wanaagsan hawiye aanaan xushmaynaa daaroodka dhul bahan tahay imika ka degayna dhulkiisi baanu ku amarnaayoon ugu talinaa oo ilaa iyo tukaraq baanu xuduudlaakiin dee gabar laakiin gabar ogaadeenkama xiligtaama gabar ma jeertaa gabar ma xiri kartaa gabar ma jeerteen far ma saari karaan gabar ogaadeen laakiin gabar hawiye oo ayaga gliis markay u anaga waa maamula markaa way meenaa cashadeenoo dhigaa gabadh ma jeerteena iyo gabadh daarood iyo gabadh hawiya gabadh daarood iyo gabadh hawiyana gabadh hawiya xushmadna kan badan gabadh waa daysay ba ul baa saarteen iyo hawiyahana waa idin xiran tahay iyo saddex kale oo hawiyahana socda sumeeya qurux ma xidhna xalay u dambaysay jumeeray joogtay sumeeya qurux u dashaana jirin cid xidhaana jirin habeen hore gabiilay bay joogtay xalay toolo jumeera meel arkaysaoogtay ma xidhno daahiro buurta kala jeexan baa laga soo qabtay taliyaha booliiska la hadlay way xiran tahay waxaan u diray tigidadii u diray ilaa hadda inay soo musaafuriyaan diidan yihiin daahiro hadday saasgaryaqaan soo gudbsadow garyaqaan soo soo dhawow aad aad baa kuu salaamayaa isaaq baanay dhegayso mid baan leeyahay horta labadii nin halbeed ka tegay baan iyada laba erey baan leeyahay intaanan daahiro libaaxa galbeed muud nooga gal libaaxa galbeed aad la maqayso muud nooga gal haye marka niyo waa dhowahay doodta niyo waa la socday nin hawiye ahay marka waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarta soomaaliyeed siiba dhanka dhalinyarta muqdisho codkaaga laakiin lama maqli mayaba marka niyo aniga waxaa la yaabanahay dowladda waaba la gartay ana nin hawiye ahay kuha abgaala waayahay soco ma aqaan qodkao kaa gogo-aya somhow ma dhankayga ma dhankaaga adhano soco hadda nadiif baan ku maqanaa soco ku soco muhiim maa farintaada gudbi farintaada gudbi ha marka aniga wax yar baad soo gudbinayaa ha okay fariinta aan gudbinayo waxay tahay niyo dadkan madaxda u ah somaliland qalad walba ay sameeyaan maahan qaladki ugu horreeya ay sameeyaan laakiin waxaa igu mataqaanaa ilayaab waxaa la yaabanahay waay dhalinyarta somaliland ugu dhiidhii laayihiin arrintan waay usoo banaanbixi laayihiin waay mataqaanaa u qiyaasi laayihiin maxaa la dhahaye waxaad mataqaanaa ay arkayaan oo igu aaminsan yihiin marka taa keliya la yaabanahay marka waxaa ku boorinaya keliya waxay tahay inta
عقلك صاحب كلاه وحي سياسة قوني وايد كل سومالان سومالي سياسة كده حيسو لكن شعب كوا كده حي ملها ولا تنمو إيوه ما تقانا وكده حي لقطة لكن أنا مسلك سجلوني كده وين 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 بيكون يقارن سي قطة يعني كوب بنبح يعني ما كوا دخلت بنبح ماي أنا بنبح قوني ما عد صناعي لكن وحي قلد أو شعب كي أركيان إنه كبر عن بحان قلد بنا أروح أول رأي ساق يسجل تدور بس معك فعشان شو جودي تسوي ما يعني هرمودا استعمالها thank you ما صدق وين اللي بيعقل بكسر حمودك أب بعد وقتي سلام يا أرتميت وحن لا يا هاي نمك يمشي كده جاي نك يسمران يوكي دول بانته أرتنين جوز كي هارسنا يوي يان نك دول بانته يوي هذا كفير عيد هذا السوغاني السوغاني كشك كشو جودي تواصل سبحان الله يا بندق سري دو أقوي هنا دق سري هذا كشوغاني هذا كورة يا وسويرة وحويانو فرتنين وحلي دي هذه هي دبلين دبل ذي كورين لاين إني كيساق يني كدول بانته يني كسبرال كي كله تجي ولا كلوج يا هاي أنا جهوية فرتسيار نتوان وحترانا وانو شرفنا وحيوان كلا كتيرة سوشيال ميديا كتيرة وحويان يدو كنا دبعتا صايسين أنا جحاجة لفتكنا دبعتا كتيرة إذا كوبا إنام بعد هذا قطع هراء عايسي ود ماجيسي وده في لقديني سهل رش شخص عاقل عيدا ده إنن تهوية الصومال لا تكتانا وإنن هوية أم بين غرفة طاهرو ما كادنن رش شخص عاقل عيدا لبعت هذا كده عدا إنن تهوية وحويان يتن واسك مدويان هلا بيري ما كقدر يا لبيري ما كقدر واقع بحيا لبدي أروح وحويان والنية هو أم بهوية ساقو إنه خلق هذا أو إذا كوقف كم تسكوا ركان دلا أنا قايدي سحني خالنا أنا كا anna guna kaanu ku qabanno dhulkaygaanu galayna aanba niman tolliiba ka dhaxaysa oo walaala horana abaal hore u dhex yalanay noqon waayay waxaan ku weydiinayaa markii markabkii qaxootiga waday ay yaman ka yimid aad ka dambalbal ku celiseen ee kan ulbaantaha soo deeyseen kan gudubaysa soo deeyseen kan gabooyaha soo deeyseen ee kan isaaqa soo deeyseen yaman soo deeyseen ee ilmihi iyo caruurti iyo haweenki hawiya atraadeen kama soo deey karaan barbar dib loo celiyo waxaan dhahay lama gabadha iska caynaan dhahteen marka arintaas jirtay baasha daahir oo fahan anagu waxa weeyaan Soomaali anagu hadan shura Soomaaliland nahay inta badan hadda arta arimaa Soomaaliya marka aanu ka hadlayno yaani waxaanu tuurinay wax naga soo boodaya nimanka xunee adoobti difaaro ya ilma siyaad baro un baanu war Soomaaliyada xun aan magaceed aanu ku maagna anagu haweey dhibaato ma qabno xaqiiqda ku sheegaya لكن المسيح قبل بعثة وسود دينيسة وقبل دعوة قف قف كما تقارن هوية أنا والمه ذي أيات قعان قاتل في هذين الماء هوية سو مدين كران يوم أنت وسود دينيسة أرام ذي توبيك وسود دينيسة ما كحل جا إسحاق قصوما واحد تقارن قف كده كرا على تقارن قف هذا مش بيصير ورانا جانا أنا إسحاق بابني عايو هذا قرابة حتى إسحاق waxaan ka ay ragii ugu weyna islaam waagaa taahiro waxa ka dhigay qolba taa ugu maqalnay denni saqana anigu hadii laga tagay ninka xajsana inaan tii reeyay ala dulmaray adiga ala ragii aniga laga saarayo gubada waxa ma tahay hada hebir gidiray aad dulmaray inaan tii reeyay muqdisho dhex wareejinaysay airport kana iskale anoo ciid galaaba iskale laagay laaga ku dhaw hadaan hablahay ga xusmayso ormada waa laga baqayaa jaarsada iyo hawiyaha way daaraysaa hargeysa markay jawaab barbaray haa waa laga yaabaa iyo xeer gaabo laakiin hargeysa airport kanaale airport kanaale haa wallahi buuxa dadar waxa ma hadal haa wixii buuxa haa wixii buuxa haa wixii buuxa haa wixii
warte ani waxan ku waydiinay su'aasha naga doon meelka Hargeysa ka hadlayna Hargeysa naga hadal ma faa ku hayse daama ka hadlay nabrahli ya nabrahli baad ka hadlay ay kale ku filanti gar high skin may wallahi nabrahli baad ka hadlay skin kan wax galbarada u tahay la xiri doonaa ana warte naga naga qabtay hooy arag ma wada hadlay taqiroodi ya maxaal ani waxaan u hadsa ina isaan waa weyna la sheekaysanaya wargar high skin ma taqlay hayay sandar arag ma hayay niman aan arag u dhawaad hayay hadda gar xadis waxna ka maasuulaan niman taariikh leh oo inaad geesiyaar yahay inaad habla uma daahir oo inaad habla uma jawaabi karaan waad ku la hadlayaa dadkii u jira yaasiin arab soo yaasiin arab qolo maatay war wande way wande way anuu nisa qabanahay ee malama la yaa war aruun dhawr jalaabanay ka u dhid way waan hadli ka tahay diibo fikirka u jarato okay waan ku soo horta intaanan ma aragtay hawiyi iyo maratay aan waxa oran labadii nin halka ka digay baan aanu loo mid oranayaa ee ninaha dulbaantaha ninna uu ahaa samaroonta waaye horta labaduba nin waxay ka hadleen dacal wajiga wixii ku jiray bay ka hadleen iyo dhibaatooyada iyo maratay waxa tirsanayaan wax ka maqanaba jiraan deen inay maratay yiraahdaan isaaq waa isaaq wala la isaaq xaga lagu leeyay isaaq jineefa haddii nin isaaq ku taabato halkaaga lagu imanaya maada taaba garan isaaq waaye waxa uu sameey kartaa wala hawiye wala daarood heer Soomaaliya oo nisaaq wax gaarsiin kara ma jiro aan waxaan ragga rag iyo laba ma aha adma garatay way hawiye iyo isaaq ma deen ugu culad ka dhaxaysa maana rag dhibaato ka dhaxaysa ma jirto haday aan deeydu ku dhalinyaradan TikTok isticmaasho ee iska qeylinaysa hadaan idii culad u sameeyeen hawiye isaaq culad ka dhaxaysa ma jirto inamadeeyna dhalinyarada ay hargeysa lagu xirxiray wax la sheegayaana badankoodana waa been hadii mid iyo laba la qabteena deeb wuxuu dhibaato ay wadeen iyo maar dhaqan xumo iyo wax maartay ayaa lagu qabtay waxaa lagu xiray dadku dad maartay la saxray ma jiraan caalam waxaa lagu xiray baa lagu hayaa inta deegaanka hawiyaha waa la weyn oo qadaad weyn dab war soo qabanayna waa la xiraya liinta ama caanaha la isbaarsiinaya la caanaha la soo dalin horta waxaan ku sheegayaa hawiyaha jooga Hargeysa iyo Burcay joogaa labaduba waxay ku joogaan sharci bay ku joogaan iyo waraaqo loo sameeyay iskama joogaan oo deymasho dal weeyaan magaranaysa waraaqo sharci bay ku joogaan hawiyaha Burcay sharci wixii aan deedegayso deedegayso qolkaagee baa ku jiraa adwaan hadle dibay baad eeg wixii aan sharci ku joogin saacadda saalinta la xiro magaalada lagu celin karaa iyo wadankoodi meeshaada Soomaaliland baa la dhahdaa cidna laguma dulmiyo hawiyey isaaqna culad kama dhaxayso anuma labadan kugu cilinaya hawiyey isaaq culad kama dhaxayso hadaan adigu u sameeyay waa yahay sabarroonka waa dhageysanaysay iyo daalad ku xayno sheegayna isaaqow walaalnimada iyo sharafka iyo amaanta ma jecelidina la yiri waxaad jecelshiin cidii idin garaacdo in dirsho oo inta ka horto idin xusuudaysa hadalkaasi ma beenaysa mise waa saxbi ku joogaan dee labadan nimba calooshooda ka hadleen sunuun kula maaha wixii calooshooda ku jiray bay ka hadleen iyagaa dhibaatay wax tirsanaya iyagoo waxba ka maqnayn oo la wanaajiyey oo wax kasta maaratay oo wax oo dalkii lagu dhu tartama oo sabab ayaygu laakiin anigu waxaan garan waayey meel isaaq lagu dhibaateeyey meel isaaq lagu leeyay adeer isaaqa barigii dagaaladii waad ogeyd dee way iska celiyeen dalkoodina way xoreysteen war haddaad waxaan ku dhijineen fanin isaaq ku taabato halkaaga lagu imanaya lagaa cadgoynaya war isaaq ku wiigaa lay durbeen meel fiigi shay magaciidi xaafadii meesha magaca qofka lahayd social media aan waa isticmaashaa wax badan aad ogtay waan koogay anigu Soomaalida inaad si fiican xitaa u kala tagaan ugu daahir waan ogay marka wax hadan leedahay mooyaan si fiican bay ugu soo garayna in ogaadeen kaaniga waa taqaana ilaahay kusoo qana iskale samaroona aan iskale
dul baan ta taarad ka mar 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 tan ma kala gareebo iyo marxaan inta kasoo ka saanaad kale ilaahay kusukow ana dambaada adiga laakiin inaga والله بالله والله بالله والله بالله والله بالله والله بالله waxaan nagu bale been ku jeeliyo aad ka dhaxay leedhay dhigaysto hal mid baan oranayaa dhigaysto horta aanu hal mid baan ku darayaa horta marka anuu ka digayaa hal mid baan maarta ku soo gabgabeynayaa marka hore Soomaali ilaahay qabigooda maaratay Soomaali ilaahay horta bogeeda buraxaysu muriyo meel kasta ay joogaan horta Soomaalidu waa walaalo een siyaasadunba lagu kala tagay labada maaratay inaan ayaa hadir ka tagayna maaratay dulbahantay iyo kan dulbahantay ka samaroon labaduba laba reero goba weeye Soomaaliland maaratay saami ay ku leeyihiin wana laba reero Soomaal qaali iyo weeyana lagu nagu qaaliya wax allee wax maanta maaratay een maaratay ka dhiman maaratay ama maaratay ma jiro dalka ay u tartami karaan madaxweyne u tartami macallin waxaan salaam ku salaamayaa iyagaa ayay Soomaalidu meel kasta joogaan maaratay sharaf bay leeyihiin thank you anuu wax ku soo gabagabeynaya hawiye iyo hawiye iyo isaaq culad ka dhaxay